kusoo dhawaada warka TV ga Hilaac. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa iska diiday wareegta ka soo baxday madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo ku mamnuucayay in xukuumadda xilgaarsiinta ay heshiisyo la gali karto hay'ado caalami ah iyo sidoo kale dalalka caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicaasiis Xasan Maxamed Laftagren ayaa maanta magacaabay wasiirro cusub, isagoona xilka ka qaaday wasiirro kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa tallaalka COVID-19 soo gaarsiisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbeddel ayaa lagu sameeyey laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa maanta markay ugu horreysay goob fagaara waxay ku soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay la dagaalami doonaan jabhada TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalka Ethiopia. Warkii aad kala socoteen TV-ga Hilaac Daawud Diol, waana kiinta.